iyadoo maalinimadii shalay ka roob mahigaan oo ka daayay xeebaha gobolka Sanaag uu waxyeeleeyay isla markaasina khasaare ka geystay xeebaha gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta halkan isugu yimid mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceyrgaabo kuwaas oo bulshada magaalada Ceyrgaabo ugu baaqay in ay gurmad degdeg ah u fidiyaan walaalahooda ku tabaaleysan dhinaca xeebta gobolka Sanaag. Ugu horreyna bulshadii fagaarahaasi khayriyadda magaalada Ceyrgaabo isugu soo baxday, waxaa halkaasi kala hadlay maayirka degmada Ceyrgaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro. Waxaa kaloo jira oo shirkan loogu talagalay oo gudaha nabadgelyadu ay isla garatay inay ku qabato dhibaatooyin jira aafooyinkii imika ayaamaan dhacayay, dhibaato badan baa ka jirta. Dhibaatadaa jirta shacbiyan iyo dowlad ahaanba inaynu u gurmanno oo isugu geyno labada gacmood waynu wax ka qaban karno, aynu ka qabanno dowladdeenna sarena aynu u qayshanno ayaa lagama maarmaan noqotay. Laakiin marka ugu horreysa dee waxaa la doonayaa inaynu innagu tashanno oon wixii marka laydiin sheego aynu aanu sidaynu yeellaa xaggaynu ka qabannaa sidaynu wax u bilownaa. Saasaa laydinkula soo eertay. Waxaynu kaloo Ilaahay weydiisanaynaa colaadda inagu soo noqnoqotay gobolka Sanaag oo mustaqbalkeennii hortaagan iyo dhibaatooyinka kale ka jiraba Ilaahayna ka baktiiyo oo iyaguna ay meesha ka baxaan aynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxayse ku xulan tahay dadaalkeenna Ilaahay aynu la kaashanno inaynu wixii yimaadaba innagoo isku mid ah tallaabo ka qaadno. Kuwii hore gebagabay marayeen waa ogtiin dhinaca galbeedka ceelaf weyn, kuwa cusubba xagga ka jira Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inayna ka dhammaato. Xeebaheenna waxaa ka dhacay roob xoogli duufaanaa khasaare badan na geystay. Wax dhimashaa ilaa hadda oo dada ma hayno marka laga reebo gabadh qura ayuu daasku qaaday baa la yidhi iyo erigeedii Aamina Saleeban Xuseen baa la yidhaa baa la yidhi xagga waqooyi ku qaaday dhibaatada uu geystay se laakiin waxa ugu weyn guryihii buu dumiyey dadkii iyagoo muxsira ayuunbay naftoodii kala baxeen. Waxa uu baabi'iyey ceelashii biyaha oo maanta ceel biyo laga darsanayaa ma jiro. Laba maalmood biyaha yaratee meelaha kusii hararay dadku waa laga yaabaa inay ku noolaadaan. Wixii ka dambeysa gurmad biyood baa loo baahan yahay. Waxa ugu sii daranay waxa ay noqotay dadkii dhaxanta ogeeday inaan guryihii ku qarqarnay qofku bannaan ugu baxay maxaa u malaynaysaan? Qayladhaan waanu diray insha allah si degdegayn dowlad iyo hay-adaba inu soo gaadhaan waa laga yaabaa. Waxaase ka dhow ood kaa dheer kuma dhaxan tirtay baa layidhi oo la yidhi war bal gool bal wooba aba degmo walayba adigu is abaabul wixii aad kari karto oo ugu badan wixii aynu kari karo bustayaaliyo hooyo hooyo cunnoyo maacuunba wixii aynu kari karo inaynu gobol ahaan inagu iska ururino. Waxaad baxsataa waa sahay ku horreeya dadkiina wax haysta qof waliba intuu karay karayo calaa muqdira cidna lama xukumin. Waxaynu u baahan nahay gurmad degdeg ah inaynu galo kii hu helaya iyo kii helaya lacag iyo kii maacuun helaya qof waliba wuxuu kari karayo inaynu gurmadka ku tirsanaan inooga baahan yahay. Taanu isugu yidhna waa taa inaynu guddi samayno haddii aan ilaahay hawsha gasha oo rag iyo dumar bale oo ganacsata leh oo culimo leh oo odayaal leh oo hawsha inoo gasha oo weliba degdeg ah ayaa laynooga baahan yahay. Annagu xukuumad ahaan iyo gobol ahaanba intaan la soo gaarin xitaa gobol ahaan waxaanu ku darsanayno guddida waanu ku daraynaa. Qaar ka mid ah bulshadii fagaarahaasi ka soo qayb gashay oo halkaasi ka hadlay ayaa geestooda sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay walaalahooda roob ku tabaaleeyay ay wax ugu ururin lahaayeen isla markaasina wala qaybsan lahaayeen dhibaatada soo wajahday. Hadal waxba ma taro, gurmad baa laynaga doonayaa haddaynu shicibka nahay. Waxaa la rabaa inaynu isu gurmanno, hubaa laynaga rabaa, lacag baa laynaga rabaa, raashin baa laynaga rabaa. Ilaah baan idinku dhaariyo maanta yaynaan waxba la hadhin. Waxa yimi dhibaatadaa dhacday ee madaxda iga horreysay si wanaagsan ula hadashay markaynu isu arxanaa Ilaahay inoo arxamaya. Ha la taageero xukun bale nin waliba waa sadaqadaha jaariga ah ee aynu horu maqalay aynaynaa. Bilowgii ugu horreeyey waad aragtaan
إلى هاي كا جزائي سيو وحي دنبا قدي با لسامينا يا بريتو أي قدي قاسي هاول قلك بلابي سا مانتان الله بلابي دونا إن شاء الله سامينة قدي دا وحي دنبا قدي دا إيا ددوينها أيوم با ليسود دين دونا إذن كنا ينادو دقا فضوضاتان او قرمت كا عاد لشاقيسان با هاوين او مانتا وحلو با هاي هاي إنه نو دحرا حرانو إنه نو دادك إنا أوكعنو تي هودي هوغا هايسا تي بوسياش هايسا تي راشينكا هايسا تي لعقت هايسا قف ول بكران كيسا هدي إلى هاي راهدو أيا نكن ربا وحن سور دويني يا نبض مقالة عرقابو كودي دي أوبا حضين نبض دنا وحن لايا هاي إلى هاي دنكو قوليو عبد الرحمن أحمد إلسر ستار تي في